بسم الله. وأنت ماير كرونتي شاعي واحد ما أنت سكوني مين تجدنا مسؤول ومسؤول ذي مسؤولين تي نهار قرن وزير يحلبانو هذا يعني هنكو برلمان كا يدعان كبا وحنو سكوني محاوي عارين عن ولك خلنا قبل هان ورونتي عقبات كوا كار غاد شدي تازي وسامي يلان كرتا مارت دين عنا بتقولي ذا ودويني إلا يحلى إلا يمانت ay no soo wacayaan ama goobii markay aanu tagnay ay nagu soo maareeytay ay dareemeen maanta dareen shacab ah weeyaan waxa qasab naga dhigay inaannu dadkeena la hadlo niraano isdajiye oo waynu idin maqan oo idin shaqeynayna commission-kii aanu la hadlo niraano urde waxaynu wadnaa shaqo shaqadana galdoloolooyin ma weeydo waliba markay bilowga tahayna waxa loo baahan yahay in meel lagu ciyaaro oo wixii qaladaad ay yimaado lagu saxo iyadoo aan inaan isdhaliilayn oo wixii ba shaqo nagu cusub ay wadayeen waxaan u baahanahay inaynu ka fikirno sida Maayir ku sheegay qofka bilaadanka ama miyi ka yimi ama 2 km 3 km soo lugeeyay cadeedana aad arkayso xilligaana say tahay markuu goob yimaado goobtii wax ka waayo dabeena laba goob kale loo tilmaamo tii kalena magacii laga bedelay ama aanu kaarkiisa boolin ta saddexaad qof soo gaaray aad waad tahay qofka bilaadanka oo energy-ga ku jira taa iska kooban yahay dabeena niyad jab ka timi aan meel aqar dadkii duu cadeysayeen imika gooban tago kale nima dhalinyaro la dagaalmi gaadheen ba oo mas'uuliyad aaniga saarayaan looyada gobolkii madax ka anana oo eedeen karmeen oo komishiga oo karmeen eedeen komishiga dad dib wado dad ku dirmayno dadweynaha waxaan leenahay waa lidii shaqeynaya komishiga waxaan leenahay waxa way maadaama gobolkan uu yahay iyo saaxil iyo gobol 12 gobol sanaag yihiin kuwi lagu bilaabay waxaan u maleynayaa in dibkana wada haysto intayada oo ay maadaama aan ballot project kaasi inuu waxyaabo qalada ay yimaadeen dehado ee dadka timada ee saameyn ku yeelan doonta doorashooyinka dambe waxa weey marka Hargeysa iyo Burco dhayn experience ki boorum laga helay kaararka ay ku helaan ku qaataan oo daqiiqad ka qasaar weeydo tan dambe waynu garaneyna ninka waxa soo socdaan garana wax jooga ma garto saameyn nabadgelyo yeelan doonta saameyn doorasho dambe yeelan doonta saameyn siyaasi weyn oo doorashada dadku inay diidan bay ma kartaa marka waxaan leenahay aynu sunnimaadno yeenalis difaacin dhinacba labada maalmood ee naga qasaaray waa in la helaa oo dib loo helaa isla markaana waxaan soo jeedinayaa oo kale in goobihii saddexda loo kala jabiyay sidoo Maayir sheegay 14 goobad ee degmadu ay markii hore imigan waa dhowr isadan goobtii waa saddex noqoto meena waa triple marka taa waxaan u baahanahay in goobii goobtooda lagu celiyo iskuuladan soo booqanay waxay leeyihiin dadkii joogay maxaa kuwan albaabadan kalaba way furayeen wax leeyihiin waa kuwan la iska xiray arday kuma jirtee ma la dhigo waxaan leenahay komishiga waxba yeel isdifaacin in hawsha fududeyno laba isho dheeraadan halagu daro goobihii banaanaan iskuuladana goob walbaba halkse ahayd lagu soo celiyo se ahayd dadka bilaadanka maskaxdu inta wax laga dhaadhicinayo way culus tahay diiwaan wacyigelin fiicanna ma arkayno oo socota ma gaadhi mikrofoon hordi muxuu yidhi leeyahay oo mikrofoonkiisa samicaddu aanay shaqeynayno echo bixinayso dadku waxba uma sheegi karayo dadka imanka maanta waxu sheegayna waxaan u baahanahay in goobihii sidoodii lagu celiyo dadkii inay isdajiyaan kaararka inay dib loo qaato fursadii gobolkan aan la qasaarin annagu minutka lacag buu nagu yahay minutka cod buu nagu yahay minutku nabadgelyadu wax ku yahay minutka siyaasadda iyo doorashada dambu wax ku yahay minutka qasaaraha wuxuu ka qasaaray gobolkan oo dhan buu ka qasaaray qaranka oo dhan uu ka qasaari doonaa haddana wax laga qaban sidaa awadeed anigu barasaabaan gudoomiye gobolka waxaan arkayaa in culays nabadgelyo ay nagu soo kordhisay arrintu sidaa daraaddeed waxaan leeyahay iyadoo inaan isriixin isdifaacin arrintii dib loogu noqdo. Wasalaamu calaykum.